madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa safar shaqo kaga soo laabtay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu ku sugnaa dalkaasi Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa dalkaasi, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu waxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda dalka Itoobiya ay kala wada hadleen cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga isu socodka labada dal oo markii horeba caadi ahaa sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kulankaasi uu la qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen oo kale sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadkii u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici, xubno ka tirsan golaha wasiirada maayirka caasimadda Hargeysa, barasabka gobolka Marooje iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. sidoo kale soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliland waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan labada gola qaran, gaar ahaan golaha goortida iyo golaha wakiilada. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey inta u dhaxaysa qasriga madaxtooyada ilaa iyo madaarka caasimadda Hargeysa, halkaasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay madaxweynaha Soomaaliland wadada hareeraheeda kala taagnaayeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen kuwaasoo lulaya calanka Soomaaliland caleemo qoyan iyo sacab ay ku soo dhaweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliland. intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa si rasmi ah u soo gaaray gudaha qasriga madaxtooyada. madaxweynaha Soomaaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland kaasoo kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada. مدرب مدحوينه واحد سلامتها دو دياره
عطبيه كثيرسن ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawow mudane madaxweyne intaas ka dib ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada waxaanu tafaasiil ka bixiyay safarka uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya iyo kulamada uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in kulankaas uu la qaaday ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya gaar ahaan sidii la iska kaashan lahaa arrimaha kobcinta dhaqaalaha ganacsiga iyo horumarka iyo sidoo kale arrimaha jidka isku xidha magaalada Barbara iyo Togo Jaleen aniga iyo xubnihii waftigayga waxaan la kulanay 29 bishii 10aad 2016kii ra'iisul wasaaraha Itoobiya mudane Xayle Maryam iyo madax kale oo kulanka ku weerinayay kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu barti qaaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacal leh lagu soo dhaweeyay labadayada dhinac waxaan isku afkaranay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal laba adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqada gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan saddex iskaashiga dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada afar dhiirigelinta ganacsiga maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo Itoobiya shan isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajale iyo Berbera lix iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Soomaaliland toddoba la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada siddeed qabyotirka heshiis lagu baareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal trade agreement kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal sagaal iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo yarida kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeeshay dhammaan arrimaha kulanka lagu gorfeeyey isla markaana la isla meel dhigay geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa daboolka ka qaaday in inta uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu kulan la qaatay maamulka uu hoggaamiyo Cali Khalif Galayde isla markaana isafgarad ballaaran laga gaadhay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi dhinaca kale muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulanay madaxda khaatumo oo aanu ku hoggaaminayay Dr. Cali Khalif Galayde waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii anbaqaado wadahadalada labada dhinac ee hore la isula qaatay waxaanu ku heshiinay in 17 bisha 12aad 2016 wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya si kastaba ahaatee kulanka ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu xoojinayo xiriirka ay wada leeyihiin wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya hase yeeshee kalena waxa uu ka mid ah kuwa lagu dardargelinaya arrimahaasi geesta kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo ka mid ah waftigii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu wasiirka warfaafinta Soomaaliland uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya kaasoo wasiirka warfaafinta Soomaaliland soo kormeeray wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya iyo qaybaha kala duwan ee warbaahineed ee dalkaasi wasiirka warfaafinta Soomaaliland ayaa ka hadlay kulanka uu la qaatay dhigiisa dalka Itoobiya iyo xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Bishaare Cali Bande hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa waftiga waxa ay kulamo la yeesheen madaxda dalka Itoobiya ee dhigooda waftigan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee abid ku yimaada martiqaad rasmi ah ka helay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Saxardiid Cadaani isagoo kulan ballaadhan kula yeeshay magaalada Addis Ababa dhigiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Itoobiya mudane Getachew Reda isagoo ay labada mas-uulba yeesheen kulan si qoto dheer loogu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada wasaaradood ee warfaafinta dalalka Itoobiya iyo Soomaaliland
iyo inay ka qayb qaadato wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya tababar loo fidiyo qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliland in la yeesho wada shaqayn dhow iyadoo uu dhawaanayman doono wasiirka warfaafinta ee dalka Itoobiya caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas oo lagu kala saxeexan doono heshiiskii la wada galay kulanka labada wasiir oo ahaa mid taariikhi ah ayaa ku soo beegmaya xilliga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisii ballanaba ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa ee waddanka Itoobiya hadaba kulankaasi oo ahaa mid taariikhi ah qodobo badan laga wada hadlay ayaa qadar wasiirka waxaan jecelaynaa su'aalo kooban aan ka weydiino in wasiir adigoo mahadsan waxa ay taariikhda markii ugu horeysay ee wasiir haya jaga wasaaradda warfaafinta uu la kulmo wasiir heer federaal oo dawladda jaarka iyo walaalaha inuu nahay Itoobiya iyaday taasi guul tahay maxaa ka wada hadasheen maxay isla qaadateen shirku se siduu dhacay bishaar aad iyo aad baad u mahadsan tahay shirku wuxuu u dhacay runtii si aad iyo aad u qurux badan iyo isfaham aan waxyaa badan isla fahamnay waxaanu ku wada hadlay sidii labada wasaaradood runtii xiriir ulahaan lahaayeen lamid ah xiriirka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada leeyihiin oo ah mid runtii saaxiibtimo dhow leh waxyaabo badanna ay ka maxaa ku dhahday ay ka wada hadlaan madaxweynuhuna waa arrintaas uu joogo shirka prime ministerka uu kala kulmay hadday xagga nabadgelyada tahay labada dhinacba iyo deganaanshaha mandaqada aynu ku noolahay hadday tahay dhinaca dhaqaalaha maxaa ku dhahday iyo kobcinta dhaqaalaha labada dhinacba sidii maxaan ku dhahday kor loogu qaadi lahaa hadday tahay sidii aynu isu dhaafsan lahayn waxyaabo fara badan hadday tacliinta tahay hadday maxaan ku dhahday xagga dhakhaatiirta tahay hadday tahay waxyaabo fara badan anagu waxyaabahaan ku wada hadalnay waxa weeye wax labada wasaaradood gaar u ah waa ugu horeeyso sidii waxa ayna dheer yihiin waa dowlad weyn oo ballaaran inay tababarro waxaan oran karaa waa xiriir runtii waa laba dal oo walaal ah waa xiriir runtii qoto dheer waa xiriir maanta waxa weeye madaxweynuhu wuxuu socdaa laba midba inuu xiriirkaas dhaabada u sii adkeeyo oo maanta waa odagiida Jamhuuriyadda Soomaaliland garwadeenka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka ahaa taariikhna kuleeyo maxaan ku dhahday waddankan inu joogno Itoobiya inuu hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay xasiloonaanshaha mandaqada iyo hadday tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay mid aan dib u noqonayn inay xornimadeeda uu diyaar u yahay inuu ka maxaan ku dhahay uu kala hadlayay iyo xagga dhaqaalaha hadday berbere tahay iyo dekadaas maanta 90 million bay u furantahay dekada berbere maanta DBBL samaynaysa 90 million iyo saasaas ayay maxaan ku dhahday ayay u furantahay oo aanu doonaynaa inaynu kaga ciqaab qaadano oo ka iibino waxaynu hayna maanta maxaan ku dhahday waxyaabo badan oo kaloo baaci mushtari waynu haysanana inaan halkan ka qayb qaadano qodobka kale muhiimka waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland musharax maaha maanta waxa uu barayey madaxda federaalka Itoobiya maxaan ku dhahday ninkii uu dalkan kaga tegiyey oo uu qabay inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo runtii si fiican loo soo dhaweeyey Itoobiyana dee raggii ka soo dagaalamay ahaa markii SNM iyo maxaan ku dhahday nolosha dalka la xoreynayo Itoobiyana aad iyo aad u garanaya si weyn bay u soo dhaweeyeen si wanaagsan oo maxaan ku dhahday ayay ninka u garanayaan oo nimankan waa niman xadaaradoodu ay dheer tahay oo nin walba CV-giisa way hayaan iyo taariikhda Soomaaliland waxa la waxay tahay way hayaan aad bay u soo dhaweeyeen inuu yahay Muuse Biixi Cabdi ninkii bedelayey maxaan ku dhahday siilaayo iyagu dee oran maayaan cid bedelaya laakiin kulli xisbiga uu madaxweynuhu ka tirsan yahay yacni ninkii siilaayo bedelayey inuu ninka uu kaga tegayey uu ku aaminay xisbiga iyo maxaan ku dhahay qarankaaba uu yahay guddoomiyaha xisbiga dee maanta mujaahidkaana dee taariikhda isaguna kula qeyrka markaan runtii wuxuu ahaa madaxweynuhuna markaan Hargeysa tagnaano aad u sharaxi doonaa waxa maxaan ku dhahday haddii ilaahay nafta noodaayo shirkaas wuxuu ka koobnaa laakiin wuxuu ahaa mid taariikhiya mid wuxuu ahaa runtii saas sheegtay ambassador iskuna ay joogeen ilaa Bashaawil Bakayimi Dubai waxyaabo badan baa laga wada hadlayey wasiiraduna ilaa 7 ayay ahaayeen marka marwada laga saaray madaxweynaha ilaa 6-7 ay ahaayeen iyaguna runtii mid walba wixiisa uu ku hadlayey marka waxaan qabaa inuu shir aad iyo aad qiimo lahaa oo ugu dambeyntii aan wasiir cadaane waxa tahay wasiirkii ugu horeeyay wasaaradda warfaafinta
وحل الرادية عمل دونا صحافة ماذا حبنان هذه تشرنا يدو صحافة الدولة زي تماذا حبنان مواقف بدن أما إن أيكو كلا دوينهين أما مركز تمادب ورر بدن ويجو لفتو دعاني هو بندك الدولة إن السياب كلا يو بومبوني أنا ما يوشيعان وادي لأن الدولة إثيوبيا صحافة ماذا حبنان كدرية هشيسكي له تبغ بره اللور الرادية وحكستو أوجا ده أنا لقبانايا ما حد تلو سو تشيدي لد مركا صحافة داسي إني صحا ولا شغيس وسارة داد مسؤولك كتاهي كنتي وحوي وزارة دا ورفافين توقورة ماها أنا مانديتكي وحوي وصحافة دا قرنك وحكالي وحوي وردقنكي وعيقلنت قرنك جمهورية دي سومالي لان وحوي ووحكا بدن وزارة دا ورفافين مهرم ويالان مسؤولي وصحافة دا مدى حبنان أنا وحيلا تحي وخاصة بنا وذا الشقية هذي سولشتها هي يهديتها هي صحافة مضحباني يهديتها ورفضة كل يشربه وخاصة بإن وذا الشقية ويا وحوي يسكتن بعلا لوس عضاء وحلوس عضاء وحوي وحنو جدي جينو هالجمينة مركز شغلة لقيه سدي قرن كنش مريد سومن لأنو نقول لها ميت شرة ومحان كل هذا يدوي ذا لقيه قوسين هي وعروتين أي محان كل هذا يمدان سوى حرة وهو دوانيو راديو هرجيسي تي في قرن كيا شغالها وزارة دوغورة ما هي لان منستري وزارة دوا صحافة ما ذهب بناننا ويكوتشرتها مركان واحد من هديت هو بحرتي ما نسوا يا من هديت نقول نسوا كبعين تقف كمواد كجمهورية الصومال لان أنا وحيرتها هي العدة العدة اللي قارك رو لقاره لقنا حاول قالوا تلكم بيو حطها أنا نال قريه رو كوبن أنا تسكو كوبيني أحد بلاريسه واحد حنقول هذا وضن كنا أحد كسو كورينيسه مركب واحد قبى ممرندم وفندر ستاندين كاسن هشيس كاسن وانو خلاص يا حندونا هشيس كا وانو كبر هالدي دونا واحد تهاييو واحد عنو عنو كبر هالدي دونا قرالة سفارة دنو نوسو قد بندونا قرالة مركب وانو قريب تي دسو قرن إيه ونا قريب ده كله إيه ونا قريب عنو كله ناي مركز markaan isla meel dhigno wuxuu noqon doonaa bidmila kariim midaan hargeysa ku soo saaxano wasiirkuna uu yidhi waan imanaya oo xagaas aan imanaya marka halkan waa lagu saaxay karaa laakiin waxaan jecelayn xaga lagu saaxayaan oo jecelay hargeysa lagu saaxayaan waxaan ku raaday ayaan dareenaya wasiirkan aan isla qaadanay marka waxaan qabaa safar xaga madaxweynahaana safar wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad guul u ah oo runtii taariikhiya وزارة هانو وحن قبلين وسفر تاريخي ويا هي وقيمة له هل كاسو ما نكسي وذا نايو فدرال كيتو بيوقرا ما هي مال كستان الدنيا تكنو يو أور كستي يو ما أقول هذا إنشيو كستي يو عد كستو كود درسنا إسا وزارة دورفا فينتا يو ما أقول هذا أنت بدنك لحريدة هذا غرب صحافة برايفت كايت هاي هذي كوي دولة ده هاي بقى إن محاكم له هذا وفرن يحي أرنت أسوأ وفرن تهاي لأن سو دوين يو سكون بدنا يهير معانتي أخيرتها وده نقل حيدا وحن أنت عايز كوسو جب جوين دونا برنامج كاسيجار كان إذا كدي أرينا سفر كاشقوا مدحونا سو ما لنا وكجسوا لابتي دلك يتوبيا وصور قادستي عبد الله علي سودي هبنتي يسكو دورت كي برنامج كان محمد عقلي هدي أحمد سيك ودمانتي بدو كده فيا كل أنت دم بأوحي سلا نبت قليو خبر لغر نوريو هل يي قرم باته هل يي قرم باته أما ندا هاي ليدي ندا نغر دمويو حنتا غو قشنو حلكي سا انتا تي الكيسة انت تهي اما انا دا حي ليدي ميدان هقر دامويو انت غو قيسرو الكيسة انت تهي الكيسة انت تهي